magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesia waxaa ku sugan qaxooti ka badan 13 kun oo qof oo intooda badan ay diiday dawladda Indonesia sidoo kale hay'adaha qaxootiga ay u diideen kaarka qaxootinimo dadkaas waxaa ka mid ah haween Soomaaliyeed oo aad u tiro badan kuwaas oo lagu arkayo xaafadaha magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesia waxaa sidoo kale ay darbijiif ku yihiin wadooyinka magaalada Jakarta waxa ay ku jiraan nolol aad u adag ma haystaan cunto cabid hooy iyo wixii la mid ah dawladda Indonesia waxa ay diiday in haweenka qaxootiga ah ay shaqeystaan oo ay xitaa dhaqdhaqaaqa bulshada ku lug yeeshaan taas beddelkeeda haweenkan waxa ay dawarsadaan ama tuugsadaan dadka kale ee qaxootiga ah ee haysta kaarka aqoonsiga qaxootinimo ma cusbo dad Soomaali ah oo si sharci darro ah ku gala ama taariikh ku gala dalalka dibadda hase yeeshee waxa cusub in dadka Soomaalida aysan dalka Indonesia ka helin qadarin iyo xushmad laakiin arintan ayaa aad waxa uga xumaaday Soomaalida qaar kuwaas oo baraha bulshada ay ku kulanto ee aaladda social media soo dhigayay qoraalo ay markaasii ku muujinayaan inay kaga careysan yihiin sida loola dhaqmay haweenkan Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Indonesia mana jirto ilaa iyo hadda masuul ka tirsan dawladda Soomaaliya oo arintan ka hadlay Maxamed Yaxye Jinub Sab TV Muqdisho